dhaqaalaha iyagu inta uu korayo dal ahaan 3.8 iyo wax la mid ah ayuu korayaa waxaanu doonaynaa sida wadamada hadda aadka u fiicanaan 7-8-9 gaarsiino sanooyinka soo socda insha Allah ta'ala marka wasiirada oo dhan waa above 80-90 ayay qabteen marka arrimaha bulshada waxaan la kulmi karaa ka socda sida ciidamada oo kale budgetka iyagu meesha ugu badan yahay wasaaradda waxbarashada wasaaradda caafimaadka meelaha wax lagu daray sanadkii 2018-2019 ayay kamid tahay for example wasaaradda waxbarashada oo kale iskuulaal dhisaa hadda iskuulo bilaash baa jira oo dawladdu leedahay waxbarashada tayadeedii hawl weyn baa laga hayaa jaamacadaha tayadoodii hawl weyn baa laga hayaa caafimaadka waa doktor cusbitaallo ayay dawladdu la wareegtay oo mid kamid ah markii lala wareegay 3 bilood kadib 47,000 oo qof adeeg free ah siiyay cusbitaalka Banaadir shaqo fiican ka socoto nadiif laga dhigay dhulkii wasakhda ahaan jiray oo hadda aad iyo aad u fiican bangiga dhiigga ayaanu hadda dhow furnay oo aanu filaynaa ciidamadayada iyo dadkayaga inaanu dhiig ugu kaydino marka waxaan ku dhigi karaa dalku wuxuu tallaabsanayaa tallaabo aad u weyn ayuu tallaabsanayaa marka dhinac kasta laga fiiriyo dhinaca amniga dhinaca dhaqaalaha dhinaca arrimaha bulshada dhinaca siyaasadda